wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa hadal masharafeed u sameeyay waxgaradka madax dhaqameedka iyo odayaasha bulshada wada degta deegaanada Ceel Afween ee gobolka Sanaag oo ay dhawaan diriiri colaadeed dhexmartay bulshada degta deegaanadaasi waxayna madashaasi kulmisay haldoorka bulshadaasi waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Warsame Jaamac waxaanu faahfaahin ka bixiyay ujeedada uu martiqaadkan u sameeyay halkan maanta farxad weyn bay tahay inaanu ku kulanno waayeelka iyo labeenta iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka degmada Ceel Afween waxaan ku hambalyeynayaa oo ku bogaadinayaa isla markaana mahad ballaaran ugu jeedinayaa nabadda buuxda iyo isafgarashada wanaagsan iyo sida ay ka muuqato walaaltinimada iyo waxay soo ahaantu ay muujiyeen iyo dareenkii nabadgelyada ee maanta biseylkeedii ay kaga dhawaaqeen inay nabadgelyo buuxda ay qaateen arrintaa aad baan ka xukuumad ahaan waan soo dhaweynaynaa ka wasiir ahaana waan ku faraxsanahay waanan ku bogaadinayaa xukuumaddu madaxweynaha ka yahay axmed maxamed maxamuud siinaayo waxaa mar walba ka goonay taabagelinta nabadgelyo taama oo dhex marta beelaha walaalaha ah marxalado badan iyo wajiyo badan ay soo martay geedi socodkii nabadgelyaduna gunti iyo gebagabadii waa kuwa maanta waayeelkii iyo shifaaqiladii labada beelood isla gartay oo isla qaatay inay nabadgelyo buuxda qaataan taasaanu annaguna kala shaqaynaa geesta kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay chief aqil maxamed nuur maxamed iyo chief aqil ibraahim ismaaciil waxayna wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga uga mahad celiyeen doorkii uu ka soo qaatay nabadaynta deegaanadaasi waxaan halka kan uga mahad celinayaa si qiimo iyo qaayo badan wasiiru dowladaha wasaaradda ganacsiga maxamuud warsame jaamac cali oo maanta halka kan qada sharaf uu ku soo dhoweynayo kuna maamuusayo waayeelkii cuqaashii iyo waayeelkii ka koobnaa labada beelood ee habar lamaan siiba boho iyo idareys baaqa nabadgelyo anagayaa wasiir dowladaha maxamuud warsame jaamac oo halkan nagu marti qaaday annagoo ah labadii reer ee bariga degmada Ceel Afween shaqadu dhex martay isagoo markii horena raggii u gunteeday ee nabadgelyada aada uga shaqeeyay ahaa horena ugu mahadnaqayno aada buu noola shaqeeyay raggii daacadda ka ahaa ee shaqada badan ka soo galay hawsha badan ka gaadhay ayuu ahaa maantana marti sharaf buu casumad buu noo qaaday marti sharaf fiican waan uga mahad celinaynaa boqolkiiba boqol Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa.